دكان داتك توا اويا ميسا داتك توا اويا سوق هو لقى اويا حول العقل العقل ملك حقال جيها مرك والله سنة كانت ما شاء الله واي من العقل بدنو نيف كبير مدى اه وين وافرت بقول يا افرتن دولار بقول يا لباتن دولار بقول صدني شان او وير هل كان وسوق ارقى دقمه الديني لو قبل كما ندرس مرك انا وحكى صوت الديار قرر وجود دنبي مالمها عيد يصدر كان يبشي ارقى نعيد سكر دول waxaan halka kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada isla markaana waxa ay sheegeen in sanadkan ay ka duwantaa sanadii hore isla markaana ariga uu yahay mid raqiis ah markii loo eego qiimihii la iibinayo sanadii hore qaar ka mid ah ganacsatada ayaa halkan oo ah suuqa ariga degmada Dayni ee gobolka Banaadir nagula hadlay isla markaana nooga warbixiyay xaaladii ugu dambeeyay ee iibsiga ariga iyo sidoo kale aan isku socodka suuqa suuqa xaaladiisu waa bariga dhexo ما جرتو قرشكي لو مليها يا سيدي ودونك او هاجر ما نافكي سديتا لجيل جري و 40 دولار مانت نافكي سغاشن لجيل جري و 50 دولار باه كما شاسو حول مرا بقول لما بقول بقول يصد نافكي لجيداي بقول هدي له هلو نصيب لي انا اسو مرا او سبب العقد كادي و لا وايو ميل ما جرت بلا ما يقال بلد كلمه ما لقى رايه dukaan hadda tagtaa waa ooya mise hadda tagtaa waa ooya suuq waa laga ooya xoolo lacag laguma lacag male xagaa la geeyaa marka ciidii wax la hadda maxaan joognaa ciid ma joognaa waqtigeed ma joogno ariga aan qabta saaka waa haye nafar laga ma hayo maxaan qabannaa marka baaga muddo waa yadu isbitaalkaas ku meel ku yimid qof taqaan male suuq xagaa la ka dhacay wallahi suuq ariga dhaqdhaqaaqiisa ma sha Allah waa maamulo yidda wallahi sanadkan hadda ma sha Allah waay ma lacag badno neef kubir mada ah oo ugu weyn ma 440 dollar 420 dollar 450 ah ugu yar wallahi kalkan aad qaali ahayd sanadkan ma sha Allah wallahi ma aqaan abuu kalkan ma sha Allah yidda kalkan oo fiican naga ani shaqsigeyga waxaan ka ganacsadaa dheelo luul maxamed cali su'aalay dhaa laakiin luul haaji dheelo ku magac dheerahay abee customer la oo shirkadda hilib haaji dheelo dhaho abuu inta aniga la wareegay shirkadii aniga hilib ku gado maqaayadaha magaalada oo dhan dadka asxaabto xaafadaha casumaada iyo aroosyada iyo waxa qabaan martiqaadka xaafadooda ugu dhiibaa dheelada ida yar cadba dheelada maasha Allah idina martiqaadyada loo qaadanaya maqaayadaha saayida calashaan ciidada dadka soo iideysanayaan si fiican inoogu socotaa tii arifadana ka raqiisisan sida aan dareemayno ariga beecis iska degan yahay dadkana sidii xoolaad ugu jireen oo magataan aad dartaan waxa way iska degan yahay jawiga ay kale waxa way dadkii yani dadka sidii u duceysan jireen uma duceystaan aan aaminsan anigu waxa way way gaabinayaan dareemaa isbeddelka ku yimid waa dareemi kartaa maanta arafadii arfooyinka la soo dhaafay in neefka 440 la gadaayo maanta waxa la gadaayo 420 450 la gadaayo isbeddelka waa dareemi kartaa marka maano marka ariga sidoo u ma jiraa muujin ma soo ma hadda iyo wixii ka dambeeya ma sheegi kar laakiin dartaan waa wali waa jigsada noqotaba asbuuca soo aadan horantiisa waxaa ku beegan maalinta ciidul adxada isla markaana dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay yihiin kuwa soo diyaarinaya Cabdi Qadir Barre Television KSB Muqdisho